kulanti wacan halkan waa nuxurka daawade hadduu alwina uu qadar waxyaabaha daawad doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona oo aannu halkan ku falanqayn doonnaa daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow maxay yihiin sifooyinka hoggaamineed ee laga rabo in uu yeesho ra-iisul wasaaraha cusub ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ra-iisul wasaare caanka ah ayay soomaaliya u baahan tahay waxaannu ku eegi doonnaa warbixin arrintaa la xidhiidha oo aannu barnaamij wareedkan ku falanqayn doonno sidoo kale waxyaabahaannu falanqayn doonno halkanna aannu idinkugu soo baahin doonno waxaa ka mid noqon doonaa xaasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda halkee ayuu markaasi ku tegi doonaa safarkiisii koowaad waxaannu eegi doonnaa socdaalka koowaad ee xaasan sheekh meeshuu ku wajahan yahay warbixin ayaannu halka idinkaga haynaa oo aannu ku falanqayn doonnaa barnaamij wareedkan ayaannu idinkugu soo gudbin doonnaa daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow sidoo kale waxyaaba aan baahin doonno waxaa ka mid ah xiisadda siyaasadeed ee somalilan oo korortay cabsida bannaanbaxyada iyo markaasi guridda taayarada ayaa socda waxaan idiin soo gudbin doonnaa xiisad khalafsan ayaa ka taagan somalilan taasi oo sababi karaysa in la isgacan qaado xogoy warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa xilli odayaasha iyo culimmadu ay baaq soo saareen la xidhiidha in la qaboojiyo arrinta qodobada ayaa falanqeyni faaqidood ku samayn doonnaa iyo soo dhowaada halkan waa nuxurka daawade haddii aad ku cusub tahay nagu biiro ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xidhan halkan xogaha warbixinadii dhacdooyinkana aannu ugu baahino sifooyinka lagu soo xulayo ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya yeelan doonto maadaama ay soo gabagabowday doorashadii labada gal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa hadda la gudagalay sidii loo soo magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka soomaaliya kaasi oo soo dhisi doona golaha xukuumaddii iyo barnaamijka xukuumadda kadib markii ay ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka haddaba qoraalkan waxaannu ku falanqayn doonnaa kana markaasi waa kuna cabiri doonnaa sifooyinka ugu muhiimsan ama saldhig u noqon kara magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ujeedkan qoraalkani ma ahan in lagu magacaabo siyaasi hebel ayaa ku habboon xilka ra-iisul wasaaraha laakiinse qoraalku wuxuu xambaarsan yahay sifooyinka iyo tilmaamaha laga maarmaanka u ah xulista ra-iisul wasaaraha cusub iyadoo laga duulaayo dareenka shacabka soomaaliyeed oo u ooman hoggaan leh daacadnimo aqoon waayo aragnimo khibro siyaasadeed karti sifo hoggaamineed si loo gaaro himilooyinka shacabka xukuumaddan u hesho hoggaan suuban uu ka gudbin kara dalka marxaladda maanta taagan iyo marxaladaha soo socda hadduu rabbiidmo sifooyinka hoggaamineed aannu idiin baahin doonno waxaa ka mid ah waannu ka wada adhegsannahay tilmaamaha iyo sifooyinka madaxweynaha hoggaamiyaha oo la wadaa markaasi la wadaagayaan waxaanse hoosta ka xariiqi doonnaa sifooyin guud oo laga rabo qof kasta oo loo magacaabo xilka ugu sarreeya dalka sifooyinkaasi waxaa ka mid ah daacadnimo degenaanshiyo iyo dulqaad aqoon iyo waayo aragnimo leh aragti siyaasadeed oo madax bannaan khibrad siyaasadeed iyo mid dhaqameed aqoon u leh xaaladaha amniga ee dalka khibrad u leh dhaqaalaha shuruucda maalgashiga iyo shaqa abuurka karti iyo hufnaan kalsooni khibrad u leh nidaamka dawliga ah iyo xiriirka caalamiga ah dad markaasi wadasho iyo wax wadaag toos kara xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xoojin kara xiriirka dowladda federaalka iyo shacabka si loo xoojiyo kalsoonida shacabka diyaar u ah wadatashi iyo nidaam daahfurnaan maxay noqon karaan sifooyinka gaarka ah ee uu markaasi daneynayo madaxweyne xasan sheekh madaxweynaha jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud waa gabiir siyaasadeed wuxuu horey ula soo shaqeeyey ilaa saddex ra-iisul wasaare muddadaasi uu xilka hayay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa markaasi u kordhay aqoon iyo khibrad siyaasadeed oo ku saabsan xiriirka xafiisyada madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda intaasi waxaa u sii dheer madaxweyne xasan sheekh wuxuu markaasi fursad u helay inuu casharo siyaasadeed ka barto xukuumadihii uu magacaabay madaxweynihii hore maxamed cabdulaahi farmaajo oo lasoo shaqeeyey laba ra-iisul wasaare muddadii uu xilka hayay ilaa haddaba maxay noqon karaan sifooyinka uu sida gaarka ah madaxweyne xasan sheekh uu ku xulan karo ra-iisul wasaare cusub markii la qiimeeyo xogo kala duwan iyo falanqeyn la xidhiidha sifooyinka uu sida gaarka ah uu u raadinayo
madaxweyne xasan sheekh waxaana muuqata inuu madaxweynuhu raadinayo dhammaan sifooyinka hogaamiyaha suuban oo kor ku xusan wuxuuna si gaar ah u raadinayaa mas-uul leh tilmaamaha howl ku xusan weji ku cusub xilalka ugu sarreeya dowladda federaalka leh damaanadqaad lagu kalsoon yahay ay wada shaqeyn wanaagsan la yeelan karaan madaxweynaha khibrad badan u leh xaaladaha dhaqan dhaqaale iyo siyaasad ee dalka khibrad u leh arrimaha amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada qaban kara shaqooyinka farsamo technical ee xafiiska ra-iisul wasaaraha si loo hirgeliyo barnaamijka xukuumadda aqoon iyo khibrad u leh toosinta xiriirka dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada horumarin kara wadahadallada dowladda federaalka iyo somalilan xirfad iyo aqoon u leh xiriirka diblomaasiga ah iyo kan caalamiga ah khibrad u leh halabuurka iyo hirgelinta barnaamijyo lagu horumarinayo dhaqaalaha shaqaabuurka iyo maalgashiga dalka wadashaqeynta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha magacaabista ra-iisul wasaaraha leh tilmaamaha aan kor ku xusnan waxay muhiim u tahay in la fuliyo qorshihii lagu soo doortay madaxweyne xasan sheekh halku dhiggiisuna yahay soomaali heshiis ah dunidan heshiis la'ah haddaba madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu ilaahay subxaanahu watacaala siiyey fursad dahabi ah inuu mar labaad qabto xilka ugu sarreeya dalka madaxweynuhu waa gabiir waa hogaamiye la soo tijaabshay waa oday leh waayo aragnimo ku filan waxaan laga sugayaa magacaabista ra-iisul wasaare ay markaasi is-aaminsan yihiin oo ay wada shaqayn karaan xukuumadihii hore madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa lagu tilmaamaa hogaamiye ku soo magacaabay ra-iisul wasaarayaashii lasoo shaqeeyey kadib wada tashi uu la sameeyey saaxiibadiisii siyaasadeed hase yeeshee maanta shalay ka duwan waxay xogo laga soo xigtay xafiiska madaxweynaha qeexayaan inuusan markaan diyaar u ahayn magacaabista ra-iisul wasaare ee dad kale ama mas-uuliyiin kale soo jeediyeen sida ay sheegeen ila lagu kalsoon yahay waxaa xusid mudan inuu madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegay inuu wada tashiyo kadib isagu keliya soo magacaabi doono ra-iisul wasaare uu aamini karo iska hubi markaas iska hubo inay wada shaqayn karaan mowqifyada iyo aragtiyada siyaasadeed ee isagaga dhow yihiin lehna sifuu ku hogaamin karo xukuumadda federaalka waa hagaag nuxurka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal haddii aynu egno xasan sheekh maxamuud halkee ayuu ku tegi doonaa safarkiisii ugu horreeyey ama koowaad madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa lagu wadaa inuu safarkiisii ugu horreeya ku gaaro magaalada baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulkaasi koonfur galbeed halkaasoo ay ka aloolsan tahay xiisad siyaasadeed dhowaan shakhsiyaad aad ugu dhowdhow madaxweynaha tobanaad ayaa muqdisho markaasi ka bilaabay kulamo looga soo horjeedo madaxweynaha koonfur galbeed cabdilcasiis laftigreen taasi ayaana durbo dhalisay madmadow hoggaan waa xoggan oo soo kala dhexgalay labada dhinac ujeedka ugu weyn ee xasan sheekh u tagaayo baydhab ayaa ah inuu la kulmo laftigreen oo muddo xileedkiisii uu ka dhiman yahay keliya lix bilood wuxuuna kala hadli doonaa sidii doorashada maamulkaasi u dhici lahayd wakhtigeeda ugu dambeyn diseembar sannadkan inta badan shakhsiyaadkii siyaasadda ku matalayay baayo bakool oo u badnaa kuwa ku daaban xasan sheekh maxamuud ayuu laftigreen ka hor sheegay in ay markaasi kuraas baarlamaan u tartamaan kuwaas oo xilligan culays xooggan ku saaraya baaneenta kursiga laftigreen wuxuu aad ugu dhowaa kooxdii farmaajo waxaana la rumaysan yahay inuu saameyn xooggan ku leeyahay golayaasha baarlamaanka maadaama uu markaasi hoggaan ka ahaa maamulka ay ka soo baxeen xildhibaanada ugu badan madaxtooyada ayaa la fahamsan yahay in ay faragelin ku samayn doonto maamulka baydhabo maadaama uu ahaa mid farmaajo qeerre iyo vaad si jujuuba ku dhiseen 2018-kii markaasoo xabsiga dhigeen qaar ka mid ah musharixiintii tartankaasi ku jiray sida mukhtaar ruugu abu masuur oo isagu markaasi xabsi loo taxaabay xiisad ayaa ka taagan somalilan waxaana korortay cabsida xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan deegaanada somalilan taasoo salka ku haysa khilaaf madaxtooyada somalilan iyo xisbiyada mucaaradka ee isku hayaan doorashada madaxweynaha somalilan doorashada ayaa loo madlan yahay 13-ka bisha nofembar ee sannadkan xisbiyada wadani yucid ayaa ku eedeeyay madaxweynaha somalilan muuse biixi inuu qorsheynayo inuu samaysto muddo kororsi dibna loo dhigo doorashada isagoo ku marmarsoonaya furista ururada siyaasadda ee somalilan mucaaradka somalilan ayaa sheegay inaysan aqbali doonin dib u dhaca doorashada madaxweynaha somalilan waxaana ay wadaan abaabulka bannaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo
maamulkaasi Soomaaliland ee Muuse dibadbaxyadaas ayaa looga soo horjeedaa muddo kororsiga uu sameynayo madaxweynaha Biixi iyagoo u gudbiyay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland warqad ay ku wargelinayaan xukuumadda qabsoomidda bannaanbaxa. Si jaraa'idda uu hargeysa ku qabtay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayuu uga horyimid qabsoomidda isku soo baxa ay wadaan abaabulkiisa xisbiyada mucaaridka. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliland ayaa ka bilowday qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa aruurinta taayirada gaadiidka oo ay adeegsadaan dibadbaxyaashu kuna gubaan waddooyinka iyo goobaha bannaanbuuxu ka dhaco si looga hortago inay markaasi adeegsadaan. Waxaana la soo sawiray muuqaallo iyo sawir laga soo qaaday gawaarida ciidamada ee waxdaabula oo daabulaya boqolaal taayiro markaasi kuwa la isticmaalay ee laga maarmi ah. halkan waa nuxurkee nabadiina saaxiibayaal.